dhulka oo dhammuna wuxuu ahaa isku af iyo isku hadal keliya. waxaana dhacday markay xagga bari u sii socdaaleen inay waddankii Shincaar meel bannaan ka helaan, oo halkaas ayay degeen oo waxay isku yidhaahdeen, inakeena aynu leban samaysanne oo aynu aad u dubni. oo waxay dhagaxa meeshiisa u haysteen leban, nuuradda meesheedana dhoobo. oo waxay yidhaahdeen, inakeena aynu magaalo dhisanne iyo munaarad dhaladeedu samada gaadho, oo aynu magac yeelanne. waaba intaasoo aynu dhulka dushiisa oo dhan ku kala fidhidhnaaye. rabbiguna wuxuu u soo degay inuu arko magaaladii iyo munaaraddii ay bini'aadamku dhisayeen. oo rabbigu wuxuu yidhi, bal eega, iyagu waa isku dad keliya oo dhammaan isku af keliya bay leeyihiin, oo waxaanuna waa waxa ay bilaabayaan inay sameeyaan. oo haatan wax ka hor joogsan doona waxay damcaan inay sameeyaan ma jiraane. inakeena aynu degne oo halkaas aynu afkooda iskaga qasne. yaan midka kale hadalkiisa garanine. kolkaasaa rabbigu halkaas ka kaxeeyey oo ku kala firidhiyey dhulka dushiisa oo dhan.